daawada maanta waxaan idinaynaa information muhiima oo ku saabsan cudurka COVID-19. Magacayga marka hore waa Maxamed. Waxaan cudurkan maanta ka hadlayna waxa weeyaan cudurka COVID-19 waa qodobka afar qodob baan ka hadlaynaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan marka ugu horeysa waxa haboon inaad istalaasho cudurkan, inaad iska talaasho waa muhiim, saas u difaacdo bulshadeena, u difaacdo fadlan cudurka iska talaal. Qodobka labaad, la soco wixii macluumaad ku saabsan arrimahan COVID-19-ka, hay-adaha qaabilsan state-ka, siriga, waxyaabaha mar walba ay update gareeyaan, la soco cudurka ku saabsan. Qodobka saddexaad, haddii aad xanuun iska dareento oo cudurka ku saabsan, fadlan hay-adaha waxay ku farayaan inaad gurigaaga joogto. Wixii macluumaad qodobka afraad, wixii macluumaad dheeraada intaa ku saabsan, fadlan kala soo xiriir hay-adda Somali Services of Seattle ayaa wixii siin doonta macluumaadka dheeraada ee ku saabsan cudurada, mar walba wixii kusoo kordhana idinla soo socosiin doonta. Fadlan lambarkan aad kala xiriiri kartaa mar walba waa 206-760-1181. Fadlan wixii aad u baahan tahay ee ku saabsan macluumaadka cudurka COVID-19 kala soo xiriir Somali Community Service of Seattle. Aad baa mahadsantahay.